xildhibaan Nuur Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo wareysi siinaya telefishinka caalamiga Star TV booqashada ay ku joogaan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan xildhibaankii wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle xildhibaanka ayaa sidoo kale iga hadlay qaabkii xilka qaadista loo maray madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle sina allo socoto shalay iyo soo gaadhay magaalada Xaaska ee dalka Iran waxaan ka soo qaxay magaalada Doha kulliga wasiiga Saudiya ee Shabeelle kana muftaxuule jadwal uu yimid waxa ay ahayd in loo qorqalo xaaladda nololeed ee siyaasadda dhaqan dhaqaale ee gobolka Iran shacabka oo yar yar oo maratay madaxweynaha Xamdeena si ay madaxweynaha la doortay ugu noqdo madaxweyne shaqeeya oo haysta kalsoonida labada shacab ama labada gobol inta ku nool yaani dambaystirkeeda ayaa loo yidhi haddana waxa kaliya oo xaq u leh in xilka laabta ah kasoo ka laabtaa baarlamaanka waana ay kala laabteen dad kale yacni sharci looma marin haddii sharciga ay uma hayaan sharciga dadka ay u wakiisheen iyo baarlamaanka ayaa gacanta ku hayay mana aysan joogin xilkii hooskii lagu shiray ayagu ma joogin marka arrintaas waxay ku dhacday si sharciya oo dhameystiran oo waafaqsan dastuurka iyo mataqaanka Hirshabeelle waafaqsan u dhacday maxamed Tawne Ciiraw telefishinka caalamiga Star Baladweyne